lti wacanoo wanaagsan daawadayaal halkaa nagala socotaan waa shabeell janel iyo caasimada janel o aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka fadlan hadii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagusoo biraso hilmaamne brbka angu taageeta si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan oga bogatid maanta oo taariikhdu ay ku beegantahay abaatanka ee bishan sagaalaada sebtember ee sanadkan aynu ku gudajirno ee aaaaaaraaawaxaynu soo qaadan doonaa dagaalka ruushka iyo yukrain oo markaasi galay maalinkii sagaal boqol iyo soddon iyo sagaalaad afar qof ayaa maanta la xaqiijiyey in weerar ciidamada ruushka ay u adeegsadeen gantaalo in ay ku qaadeen oo ay ka fuliyeen magaalada odesa ee waddankaasi ukrain gabanaha gobolkan olehakiba ayaa waxa uu markaasi sheegay in qaybo ka mid ah dekedii magaaladan iyo sidoo kale markab ay dad shacaba markaasi lahaayeen oo dekadaasi yaalay in burbur xoog leh uu markaasi soo gaaray dhanka kale ciidamada cirka ee dalkaasi ukrain ayaa maanta sheegay in lixdan iyo kow ka mid ah toddobaatanka diyaaradood ee nooca aan duuriyaha lahayn e daroonska oo ciidamada ruushka ay e doonayeen in maanta inka badan saddex iyo toban gobol oo markaasi kamid ah gobolada ee dalkaasi ukrain inay ku weeraraan in, in hawada ay ku burburiyeen iyo mid ka mid ah afarta gantaal oo sidoo kale ruushka ay doonayeen in ay ku weeraraan ilaa saddex iyo toban gobol oo markaasi ka mid ah gobolada ee waddankaasi ukraine sida ciidamadaasi ay sheegeen dhanka kale toddobaatan kun boqol iyo laba iyo toban askari oo ka tirsan ciidamada ruushka ayaa maanta markaasi la xaqiijiyey in ay ku dhinteen dagaalka ciidamada ruushka ay kula jiraan ukraine taniyo febraayo laba kunlbaiyo labaatankii و ادمodن دولن ي ورى ايكوكادا أي ودا كاسي وربيين مركسي مانتا وربيينتا ابي بسيدى إيه ايا كلا وربيينتا مدى هبانانا ايا دلكاسي روشكا ايا صوبانكتي ايا ميديازون ايا لوشي ايا اسكارتن تضواتن كاكونا ايا كاترسان ايا مدى روشكا ايا كونافويا ديالكن ايا سيالكا إيه صدن ايا سيالكا مال مود مركسي كاسودو ايا ودا كاسي يكري إيه b b c da iyo media zona ayaa waxa ay markaasi <muchas> sheegeen in xiriir iyo iskaashi ay markaasi la sameeyeen saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhiga ee ruushka iyo sidoo kale e tirada dhimashada ee warbaahinta markaasi lagu shaaci ebaraha bulshada iyo eqabuuraha lagu aasay ee eh, as askartan ciidamada ruushka ka tirsan in ay ka ogaadeen tiradaasi rasmiga ah ee toddobaatanka kun ka badan ee ka tirsanaa ciidamada ruushka ee markaasi ku nafwaayay dagaalkan waqhtiga badan qaatay ee welina u dhexeeyo ruushka iyo sidoo kale ukrain dhanka kale afhayaen u hadlaya aqalka kremlinka ee dmitri pescof ayaa waxa uu maanta markaasi sheegay in ruushka ay haatani ku dhow yihiinba in ay si buuxda gacanta ugu dhigaan guud ahaan gobolka kask ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal afhayeenkan ayaa sheegay in maalmaha nagu soo aadan gobolkan guud ahaanba ciidamada moskow ay gacanta ku dhigi doonaan isla markaana laga xorayn doono ciidamada qalabka sida ee waddankaasi ukrain ee dulaanka soo qaaday lixdii augosto ee sannadkan aynu ku guda jirno islamarkaana qabsaday deegaano iyo degmooyin badan oo markaasi hoos yimaada gobolkaasi dhanka kale golaha ammaanka iyo gaashaandhiga ee dalkaasi ukrain ayaa maanta waxa ay si rasmi a markaasi u mamnuuceen aaladda e telegramka in lagu baahiyo wararka dowladda dhammaan saraakiisha dowladda ukraine ciidamada militariga iyo shaqaalaha muhimka ah ee dowladdan kiyev ayaa markaasi laga mamnuucay in wararkooda ay ku faafiyaan ama ay ku baahiyaan bartan telegramka sababta golahan ay u mamnuuceen isticmaalka telegramka ayaa markaasi ah sida ay sheegeen in halkaasi ciidamada ruushka ay gacanta ku hayaan isla markaana ay la socdaan wax waliba oo halkaasi lasoo dhigayo dhanka kale madaxweynaha ururka ee midowga yurub ee e u- da ee usula van deloyan oo ku sugan caasimada kiyev ee dalkaasi ukrain ayaa waxa ay ku dhawaaqday in midowda yurub haatan ay bixiyeen lacag gaarayso soddon iyo shan bilyan oo yuro ah oo u dhiganta soddon iyo sagaal milyan oo dollarka maraykanka ah xili lacagtan qayb ka mid ahna ay markaasi sheegtay in ay tahay lacagtii ay cunaqabateennada ka saareen oo ay ka xayireen shirkadaha xiriirka laleh dowladda ruushka iyo saraakiil ka tirsan dowladda ruushka waxaana usula van derleyan ay markaasi sheegtay in lacagtan loogu tala galay in gargaar military looga dhigo ciidamada qalabka sida ee waddankaasi ukrain ee dagaalka ee kula jira ruushka haweyneydan ayaa sheegtay in xiligan oo ciidamada ruushka ay sii xoojiyeen isla markaana ay sii kordhiyeen weerarada ay ka wadaan guud ahaan wadankaasi ukrain in ay doonayaan in ciidamadan ay xelaan qalab dhammaystiran iyo hubkii ay markaasi u baahnaayeen dhanka kale e dowladda ruushka ayaa maanta afar askari oo ka tirsan ciidamadooda soo maxkamadaysay kuwaasi oo ku eedaysan in dhulka la haysta ee waddankaasi ukraine oo ciidamada ruushka ay gacanta ku hayaan in ay si xun ugu jir dileen oo ay u waxyeelayeen islamarkaana ay ku dileen russel bently oo ahaa nin lixdan iyo afar sanno jir ah oo dhalashada maraykanka markaasi haystay islamarkaana ku noolaa magaaladan doneski oo maanta ciidamada ruushka ay markaasi gacanta ku hayaan kaasi oo meydkiisa la helay bishii afraad ee abriil ee sanadkan aynu ku guda jirno bentleiy ayaa ka mid ahaa saraakiisha ama shacabka ee sida weyn u taageero ruushka ha yeeshee waxaa dhacday in ciidamada ruushka ee maanta lasoo maxkamadeeyey afarta ah in ay afduubteen isagii xaaskiisa ebishii afaraad ee abriil ee sanadkan aynu ku guda jirno kadibna waxaa dhacday in labadaba si arxandaraa mrkaas ay udileen askaraknsemaanta aartaas askari ee lagu soo eedeeye inay dileen ninkan isaga ah ee kamid ahaa taageerayaasha ruushka islamarkaana laga afduubtay oo lagu dilay magaalada donesk ee bariga dalkaasi ukrain oo ruushka ay gacanta ku hayaan ayaa maxkamad mlitar lasoo taagay waxaana lagu wadaain ukundila markaasi lagu fuliyo ama lagu rido dhanka kale norway waxa ay markaasi ballanqaaday lacag gaarayso afar boqol iyo toddobaatan iyo shan milyan oo dollarka maraykanka ah oo sannadkan ay siin doonaan ciidamada ukraine waxaa sidoo kale ay sheegeen in saddexda sana ee markaasi nagu soo aadan ilaa sannadka labo kun iyo soddonka in sidoo kale ay dowladdan norway ay bixin doonto malaayiin dollar oo ay ugu tala gashay sida ay sheegeen in ciidamada ukrain ay ku dayactiraan islamarkaana dib u dhis ay ugu sameeyaan kaabayaasha dhaqaalaha ee muhimka ah ee waddankan ukrain oo markaasi ciidamada ruushka ay ku burburiyeen weerarada ay ka wadaan maalin kasta ama habeen iyo maalinba ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid a wadankaasi ukrain sida ra-iisul wasaaraha dalkaasi jonas gaharsto uu maanta markaasi sheegay dhanka kale hogaamiyaha mucaaradka e dalkaasi ruushka valadimir karamuza oo heshiis maxabis badalasha ah bilowga loogas sannadkan looga soo saaray xabsi markaasi lagu hayay ayaa maanta waxa uu markaasi dalbaday in marnaba aanan loo ogolaanin valadimir putin in uu ku guulaysto dagaalka haatan uu markaasi kula jiray ciidamada ukrain dhanka kale dowladda maraykanka ayaa maanta sheegtay in ay diyaarinayso lacag gaaraysa saddex boqol iyo toddobaatan iyo shan milyan oo dollar ah oo gargaar military ay markaasi uga dhigayaan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi ukraine sida ay sheegeen laba sarkaal oo ka tirsan dowladda madaxweyne joy biden kuwaasi oo waraysi gaara siiyey wakaaladda wararka ee reuterska lacagtan ayaa la filayaa in asbuuca nagu soo aadan si rasmi a markaasi loogu dhawaaqo waxaana qayb ka ah sidoo kale gargaarkan ay dowladda e maraykanka ay bixinayso doonyaha roondooyinka markaasi lagu sameeyo hub e casri ah oo gantaalada artillariga iyo sidoo kale madaafiicda iyo sidoo kale madaafiicda ay qaybta ka yihiin spayapatska iyo ubkanoocyadiisa kala duwan sida haatan wararku ay tibaaxayaan oo dowlada maraykanka ay doonaysaba in ciidamada ukrain a markaassiiso oogawaka wasaarada arimaha dibadda ee dowlada talyaaniga ayaa isagana waxa uu maanta markaasi sheegay in dowladda talyaaniga ay ciidamada ukrain u diri doonto qalabka difaaca hawada ee inta badanba gantaalada lagu burburiyo ee sampt loo yaqaano oo ka mid ah e gantaalada ama hubka markaasi lagu soo saara wadankaasi talyaaniga antonio tajani oo saxaafadda maanta la hadlay waxa uu markaasi sheegay in qalabkan ay doonayaan in ciidamada qalabka sida ee ukrain ay u gacan geliyaan si markaasi ay isaga difaacaan gantaalada ciidamada ruushka ay la beegsanayaan waa sida uu hadalka u dhiga isbitaalada xarumaha waxbarasho iyo jaamacadaha wadankaasi ukrain dhanka kale madaxweynaha waddankaasi e ukrain valadimir zelenski ayaa maanta sheegay in saraakiil sare oo ka tirsan dowladda ukraine oo ay qayb ka yihiin wasiirada gaashaandhigga iyo e, arimaha dibadda iyo e, saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi ukrain in ay go-aan ku gaareen in gudaha waddanka lagu soo saaro hub casri ah isla markaana la sii kordhiyo soo saarista diyaaradaha aan dulyaha lahayn ee dronska ee walxaa qarxasida iyo weliba in gudaha wadankan lagu soo saaro gantaalo halis ah oo ay ku weerari karaan islamarkaana ay ku xanuujin karaan ruuska sidamarkaasaataaintaas ayaanooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka o aad kala socoteen shabeella canel iyo caasimada canelalhadataymarhoradngoroggeemuqaalocnka oo aad u xiise badan aad halkana uga bogatid tani ismaqalkeenn xigana waxaan idin leeyahay sidaasiyo ismaqal dambe oo aad u xiise badan